warar ay qorayaan warbaahinta qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Israa'iil ay Kenya ka taageerayso dhismaha derbiga ay ka dhisayso xadka Soomaaliya. Iyadoo Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqasho ku maray dalalka Geeska Afrika ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Israa'iil ay gacan ka geysaneyso qorshaha ay Kenya ku doonayso inay derbi dheer ka dhisato xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Qaar ka mid ah warbaahinada ayaa qoraya hadalkaasi ku aadan in Israa'iil ay Kenya ka taageerayso dhismaha derbiga ay ka dhisayso xadka. Qorshaha Kenya oo soo socotay tan iyo sanadkii hore ayaa ahaa mid mugdi geliya xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyay, iyadoo carab badan iyo qayladhaan ay arrintaasi ka dhalatay. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in sababaha ay derbiga uga dhisayso xuduudda ay tahay sidii ay uga hortagi lahayd weerarada xarakada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkeeda. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Kenya ay ka gacansiin doonaan arrimo badan oo ka mid yahay ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Xiriirka Kenya iyo Israa'iil ayaa ahaa mid wanaagsan ganacsi ahaan marka loo eego, iyadoo xarunta ganacsiga ee Westgate Mall oo xarakada Al-Shabaab weerartay sanadkii 2013 ay leeyihiin, sida qoraalka lagu yiri, ganacsato u dhalatay Israa'iil.